soo dhawaada kulliyadda Miami College. Miami College waxay idin keentay manhaj caalami ah kaas oo loo yaqaan English for Everyone. Manhajkan waxaad ka heli kartaa sagoo magacaygu ku xidhan yahay xafiisyadeeda aan ku leenahay Hargeysa. Buuggan sidaad arkaysaan waa English for Everyone, waa buug original ah, waxaanu kaga duwan yahay buugaagta kale. Waa buug colorful ah oo casharrantiisa si fiican iyo sawirantiisa uga dheehan karto. Manhajkan waa markii ugu horeysay ee gayiga Soomaalida la keeno, waxaana ku keentay Miami College. Wuxuu sitaa dhageysi kaas oo ka caawin doona inaad casharrantiisa si fiican u fahanto, aad ugu dhageysato Miami College.